لماذا يقولون أن دعونا مركزين عبرون جرتي مركزين وعبسناين أمني ودين وعبسناين أويد أرتيكل موجينا يعني حلبانة ذي كودرين مدي كودرين ياس أبناء حلبانة ذي سؤال كلفتي قط حلبان حلبانة ذي وحي أود اللي هن دستور كل فراء شرعي هذه واحد لقى بدلا برلمان كأود أسله أوكي تام حكومة ناس ريفرندم أفتيه حكومة ناس أو أفتي دلقات قدرك دستور حدا وهذا لأنه حكوا قرن أفر سنة مدي علاج قرن أو قدرك كله بدلا عقلي دي سوما حبنان شرعي دي ورقمي هندذات ملحوين إيسن جرين وسقف ملحوينها كسر سقف بسكولات وط أنا قلين إن قلها برلمان قصد نحفر سنين قف كي كرجوكتين ألو هاي دكتاتيريد إيسن جرين حلمان كنا كي ما تعرف كده حلمان كيو مثلا شعبه مثلا ديانه مثلا باله مثلا هذا الكلام كله اسمه برلمان كونفور قلب هذا عقد جوجلين يعني جوجلين بسقف سياسة يتها عدة لباتين كرت حلمان ملحوينها برلمان كيو كل حيا لابا هنداك سو جريه دقيها يحفيز كسوله هو إلى شتان كله ملحوين حاجة لا أعرف برلمانه هالسنة وحريه الشخص إنه سرالك هن عبد عزت المامو كسيفوه كمت إنه سرالك هن وقت درسينته إن عقليه دي كوجرتوه وقت وقتيه كوداري سنة كاساسها كودا ماذا عبد عزت ديان كاسون ديب كوايا سومالي جودو ديب كوايا سياسيين توديب كوايا دولة دي فدرال كا كشقين لا وده كانوا أقنها مشروع مدحوينه قرن كل واقع لكن وحمد الله دولة دي فدرال كانوا حاجوا مدحوينه كدرك سن حالات السومالي فهنسن ظروفه قبائل ديغانا ديوه سوماليد ميلو بفهنسن حالدان ابارا وقتي اوغو تلقلا وحان ربا نبك جرو ميش للربين الحوج معمولات هذا سو هذا القاعدة وقود لا وي نيك اللي يراهدو قور قور ايو معمولات كلا سياسيين تي معارض محافظ وحي كسميهين إن على الشباب اللي رد قالوا ديغانا اسلا قو حرين لكن ريكون فرق البيت سياسيين تي وكلا قيبسيهين او مدحوينيها اوعد إن اي دهان كصبح مدحتوين قول ما لبده قاله قول مدحوينه فرصت ويا لانه شاول لبده كفر قبل ده حرام سد حق عنين يالات قديه وحاله وصحولا برلمان كتنا قديه برلمان كسك صحولا يعني بحدا كسك صحولا يعني قديه برلمان شق علوس ما طالب هل كرسي وحلو ترتمى سياسية كو ترتمى لان واديار وحيل كاس ديار وها دبك الدور الله واديار ماشي لقو الدور الله واديار وقتي أنا تنهد أهل مالنا دافتي وهذا وقت العيمة كربو أوي في فرصة ما مركز كنتوا لقى بحسوا وين كاني كرت اسمه خص اسمه خص إيش هو هذا أري أنا استعمال محويني هو أري دستوري ما هن أري أنا قوته ما هن أري قف كلوته وأري الشريعة محوين عبد العزيز لفت قرن وحالات دورتي سديدي طبعاً كي ديسمبر لابد يكون سديدي طبعاً كي سديدي طبعاً سالي طبعاً لباتن كوي لباتن لبين لبات سالي طبعاً كلا دورتي سجى مرك أفرت السنة وحقوق قيحنتا دستورك يحررك هوساتك مع مقابلاتك كوفر قلبت بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مركه على ذي بعض التي في الشبيلة إيو داودياش انت بايديم هادي علنا يا مركان كهضلنا أما مقال قود أنك بحنا عن حالات دولة قبلاتك كوفر قلبت سوماليا ما انتو سغالي طبان كي ديزمبر انت أغن هاي وحيكو سوانت حالات هو انت الآن وحيكو سوانت حالات فراغ دستوريا waxay ku sugan tahay xaalad handadaad ah waxay ku sugan tahay xaalad uu san ixtiraameynin madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday abdullahi lafta gareen oo 4 sano dastuuriga hoostay oo handadaayo bulshada koonfur galbeed xaaladaan aan taagana waxay ku sugan tahay xaalad shacabku uusan xor ahayn xaalad aanan maamulki waqtigiisa dhamaaday uusan u dhigan nugleyn mashruuci madaxweynaha qaranka ku dhawaaqay oo ahaa dib u xoreynta dalka amniyan waxay ku sugan tahay xaalad khalkhal amni ah عكور هيسا أما سيجو ده سومالي ور هياني ديجانا ده سب دينونا على لبعتن كيلومتر وحكي روجرت مقالة بيدو إن سوف أرجعه قف جدود إن سوف أرجعه خل خل جمني جاسف وحوسي در حالة دي عبارة حوسي در يدو حالة عبارة سيد جيران أما الحوينا وقت يصير ما ذي وهذا قف من الحويني هراء تايت القصح ده ويستود دستوري أمريكا فيريو وعاود تمشلين يو هيسا يني كأفضي يدو خل خل جمني جاسف جرو iyadoo maxanku yiraahdaa oo xaalad bini'aadnimo ay jirto awari wari ay jiraan intuba marka koonfur galbeed si kooban waxaan ku magacaabi karnaa ama waxaan hadda ku sabiri karnaa xaalada xaalad hubanti laana xaalad firaaq dastuuriga dib doktor dib noo xusuusi waxaad leedahay madaxweynihii hore 19 December ma sidee waqtigu ugu dhamaaday waqtigii la doortay intee sana laga joogaa erayana isticmaal madaxweynihii hore waa eray dastuuriga ma aha eray aniga wato ma aha eray qof kale wato waa eray sharci ah madaxweyne abd al-aziz lafta garan waxa la doortay 18kii December 2018kii 18 19 20 22 22 la doortay isaga marka afartaas sano waxay ku qeexantahay dastuurka
xeerarka hoosaadka maamul goboleedka koonfur galbeed. sharcigaasi oo umada isku xiray, sharcigaasi oo lagu wada dhaqmay, haddana lagu hoggaansamaynin caqabada keema karo dareemi karnaa. marka 4 sano waxa ku keeday shalay oo aheeday 18kii December 2024kii 4 sano waxa uu xirmatay madaxweyne Cabdiraxmaan Laftu Gareen. marka maanta la joogo madaxweynihii hore waa madaxweynihii waqtigiisu u dhamaaday waa. marka sida duulay waqtigiisa si socona waxa la dhamaaday World Cup 18kii December ku ka Laftu Gareen isla dhamaaday isku waqti ahaay. marka Cabdiraxmaan wuxuu wada aqaliyad ah World Cup uu xirmay ma si socon karaa waa maya. isaga sidii hore xuyuun ku sii socona, sharci darnaan ku sii socona, dadweynaha cabburnaan ku sii socona. waxaad marqaati ka tihiin ama Soomaaliya dhan wada ogsoon tahay inaanan laga dayi karin magaalada Baydhabo. dhowaan 3 maalin ka hor cod oo wareega social media iyo TV-yada dadka isku gudbinaya, ninka amiin lagu magacaabo oo ugu magacaaban taliyaha booliska koonfur galbeed uu magacaabo isaga naadeerkiisa, wuxuu ku handadaa mid ka mid ah musharixiinta oo Maxamed Farkeet lagu magacaabo wasiirka maaliyadda hore ah, musharixiinta hadda taagan koonfur galbeed ah, inuu gurigiisa weeraray. wuxuu kula ku handadaa codkaasi inuu diyaaraddii ka soo degto airportkaas inuu gudayo. yacni wuxuu ku handadaa sidoo kale inuu dhalinyaro oo bistooladeeya inuu airportka u wada joogaan oo socod soo dayi karin. waxaan rabaa waa maasan tahay, waxaan rabaa haddii 4 sano ay u dhammaatay madaxweyne Cabdiraxmaan baarlamaankii fariista waa tii aan ogeyn go'aankii baarlamaanka ay gaareen. aaw baarlamaanku waa hay'adda sharci dejinta, iyadaa laga rabaa inay sharciga dhowrto, iyadaa laga rabaa inay dastuurka ilaaliyaan. hadda waxaa ogsoonahay xildhibaanada qaar ka mid ah ama xoogoodan dhihi karbo baydhabana shirar ku sameeyeen, qaarkoodna Muqdisho shirar ku sameeyeen. waa xildhibaanada golaha wakiilada koonfur galbeed ka tirsan, iyagoo ku baaqaya inay doorashadu ku dhacdo waqtigeeda ku dhacdo. iyagii ku baaqaysa xildhibaanadii, xildhibaanadu waxay ku andacoonayaan markaas inay caburin jirtay, markaas inay u cabsanayeen amnigoodii, inay u cabsanayeen awayd artikal muujinayo in xildhibaanada ay ku dareen muddo ay ku dargaraan. yaas u baneena xildhibaanada waa su'aalka laftigooda. xildhibaanadu waxay awood u leeyihiin in dastuurka la furo oo sharci haddii wax laga bedelay baarlamaanka awood asle. okay, taa maxay ku imaanaysaa referendum aftiya ku imaanaysaa aw aftida la qaada qodobka dastuurka hadda wada hadleyn waxa ku qoran 4 sano muddoxeed ku qoran aw qodobkii la bedelay dastuurka oo qodobka la bedelay oo madaxweynaha inuu sheegayso wixii dhan ma jirta adduunka. magtu waxa lagu dhaqmo waa articles, waa qoraalaha waxa lagu dhaqmo, waa qodob wax lagu dhaqmo, maahan waa riyooday waxaan ku riyooda sameynaa maahan. marka madaxweyne Cabdiraxmaan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka koonfur galbeed oo hal maalin sii dhacsan oo shalay muddoxeedkiisa ku ekaa baarlamaanka sheegayna oo golaha wakiilada hal sano waxaan imaa isaga daraadaa la furay baarlamaanka dib loo furay shaqadiisa baarlamaanka lama madax banaanayna. waxaa marqaati ka wadanahay in qaar ka mid ah golaha wakiilada in lagu jirdilay albaabka madaxtooyada koonfur galbeed, in lagu jirdilaa madaxweynaha, sababta waa inuu hoggaansamin amarkii madaxweynaha, waa inuu nacmaleynaynin amarkii oo taliska meesha ka jiro. marka madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday, baarlamaanka iyo hal sano u harsan, golaha wakiilada koonfur galbeed ayaa ku dhawaaqay, shacabka reer koonfur galbeed ee maanta waxay taagan yihiin halka uu taagnaa shacabka Tunis 2011kii markii kacdoonka shacabka oo carabta bilaabanay, waxay taagan yihiin ida shacabu araaba yooman alxayaa falaa budda min istijiib alqadr, shacabka hadduu maalin dalbado inuu noolaado waxaa laga maarmaana inuu qadarta u qaato. waxaa marqaati kana maanta saraakiisha amniga inay gaboodeen inay ku magacaabeen kudlaha badbaadinta koonfur galbeed ee tahay kuwii amniga qaabilsanaa odayaasha dhaqankii ognahay. waxay ku dhawaaqeen inuu doorasho waqtiga la ilaaliyo, musharixiin qaar inta joogo oo xanibaad laga saaray inay koonfur galbeedkan laakiin la tagi doono iyadoon dhiig daabanin. Cabdiraxmaan wuxuu ku haminaa koonfur galbeed dhiig ka daa tuuraba, shacabkaas uma tuurahay, dadkiisa uma tuurahay, deegaanka uma tuurahay, cid uu aabiyelahay ma jirto, laakiin siyaasiyiintu waxay dhowrayaan cid ka awood badan isaga ma jirto, laakiin waxaa la dhowraa meeshan dhiig ku daata la maro, shacabkaas oo abaaraha haysato ama khalkhal amniga ku fanaya waddanka si guud oo mashruucii dib u xurantii ka socda inuu dhibka la furo. hal sana baarlamaanka u dhiman madaxweynihiina waqti waa ka dhammaaday, waxaa muuqanaysa in waqtiga ay kala duwan yihiin laanta fulinta iyo golaha sharci dejinta. in la iswaafajiyo sanad waxba ma dhibay Cabdiraxmaan iyo golaha shacabka, golaha baarlamaanka koonfur galbeed la iswaafajiyo, maxaa ku jaban doctor? horta mid waxaa jirta oo nidaam cusub maahano baarlamaanka hor dhacay, dowladda Mareykanka arkayso baarlamaankooda 2 sano ka horeeya doorashada madaxweynaha, muhiimaduna waxay tahay shacabkaasi deegaankaasi iyo nidaamkooda xeerarkooda u yaal waxay ku heshiiyaan. hadday doonaan baarlamaanka horumari karo, hadii la doono madaxweynaha horumari karo, hadii la doonana waa wada dhici karaan, intuba waa approach oo markaas kii lagu heshiiyay ku xiran tahay. su'aashaada markaan umado, yaa la rabaa inuu yaa loo bandhigayaa inay iswaafajiyaan muddoxeedka madaxweynaha iyo baarlamaanka? shacabkii golihii baarlamaanku xor ah, ereygaas waxaan 3 jeer hoosina ka xariiqdo, xor ah markaan leh
وحال ربا حلبان كونفور جبيت إساق أمرح بنان عقلي دي سمرح بنان شرعية دي وكو ماي هندداد مدحوين إيسان جيرين وسان قف مدحوين هكا سعود إساق وبسكولات وط... أنا قلين إن قولها قولها بارلمان قوسة دح فريسانين قف كي كور جوكتين ولو هاي دكتاتيريات إيسان جيرين حلمان كنا كيف ما تعرف كده حلمان كيف مثلا شعبه مثلا ديانه مثلا باله مثلا هذا الكلام من خلاه يسمى برلمان كونفرج البيضة على الجوجلين يعني الجوجلين بسوبن يس تاسك جيتها عدة لباتين كرت حلم ما دحينها برلمان كي وكل حياة لابا حين ذاك سوي جريه ودقيها يا حفيز كسوله هو إلى شتان كله ما دحين حاجة لا أرك برلمانه هالسنة وحريه الشخص دحين لا بيجي أيضا ما حبنا سومين يد فلين يسقى ما دحوي هاي برلمان كان وحام راحوا يسقى ما يد كلو شرع الدجنت ولا ربع يسقى إنه كرجوكتيني الحساب تاني لا سمس مدة هالسنة يسقى وحرنا هذا أنا أقول هذا أنكوشة قرشي سوي هاي ninkii hore oo gudoomiye baarlamaanka ahaa oo xilbaan shacab u noqday hadda baydhay u jira gurigiisa la jafjafeen dibba min umadina uu soo celiyo raba taas waxa badalad ku tahay baarlamaanka waxa badalad ku tahay shacabki waxa badalad ku tahay deegaanka waxa badalad ku tahay dawladnimada iyo ku tahay sabab uu waa sabab waxa kala marqaati ka tahay in baarlamaanka badalad uu ku hayo aan dadad ku xaq u cadeynays saddex xilbaan oo si sharci darro u xayubi yaa u banaa inuu ka xayubi xilbaanamada inuu ka qaas saddex xilbaan kamid ah iyagu cadeeyay way magacyada hayna ba saddex xilbaan ba xilbaanadaas waxaan ogeyn anaga marqaati aan ka ahayn madaxweynaha si kale waxa u jira laakiin gudoonka baarlamaanka xasaanada ka qaaday xilbaanadaas waxaa lagu qaaday waxay ka hadleen dhibaato oo ku kacay maamulka degmada Baydhabo laakiin gudoonka baarlamaanka waa cidda xasaanada ka qaaday tubo waa la mar gudoonka baarlamaanka iska daa daas waa cala faqi laga maaray mu hadduu raad xasin oo suuxfir waan in naqdi xilbaan oo golaha shacabka ka tirsan federaalku naqdi waa uu soo celinaa hadda xasiis wuxuu rabaa mikrofoon oo ka dhax qeylinaa kaliya way mar wuxuu ka dhax hadlaa gudoonkii baarlamaanka soo celinaa mar wuxuu ka dhax hadlaa wasiirkii sorfaafindo ka soo dhax hadlaa oo ilyaas oo meesha joog hadduusan helin mikrofoon iyo tubo uusan ku adimin hadduusan helin cabdixasiis qofka la shaqeyn kamid tirada xilbaanada koonfur galbeed waa imisa 95 xilbaan baadil isku ma raaceen doktor inta banaanka soo istaagaan dhibaatada iyo cagajugleynta lagu hayana kama hadlin waxa shay is cagageen way ka hadlin anaa kulan ku sax iyagu jirdi logistik ka hadlin dhowr bil ka hor bay dhabay kaga hadlin xamar qaarkood jooga ka hadlin handadaad dole ka hadlin kuwa laga jirto mushaar uu ka maqnaa 6 bilood mushaarku sii jira soo ka maqnaa mushaar bilaab qaar oo waa iga aragti gidsin diin darteed mushaar ugu jira way hadlin ku jirta completion waa wax muuqdo waxaan ku hadlin dhan anaga waa factis iyo figures waa عبد العزيز وأجي أسجن خلادات كيس مدح بيني وري كونفور قبل بدو وقتي سقى معنا شرعي قاعد هو نمعنا مارك نيل ربا حدا إنه سنتوا بس يا سيد الإيمان خاتميس إنه سنسحنا عدو ترى وسنجري كليه حالة دلو تام كلها وتليه سعيد كبوليس كنا وقاعد بس أنا كونفور قبل بدو نادير كيس هندادا سمينا ويو هندادا مش شرع هندادا ما يعيش الشجع وليه جوري سان ويرد هنا وليه قفصو ده كرتمالي ديارده جوبينا الشعب كعد هاللي كرتمالي وليه كونفور قلبته وحكو جرتا قميسي وعبد العزيز يقول جرتا مردتك أو فساحة سيجن وقميسة لدك أتلين هيدا وحكو جرتا خلخل كالك الأمني أو سيدار نورا القلو أو أرارد أو سيدار عبد العزيز نفتا قرين بارلمان كاسي هلك السنة وحرنا يكبا من هنددادة كجوغان عقا جوغلين كجوغان نور مالين كهر لاست ويقا هيدا حلبانا قارو بيدا ويكو قبانا شركة جرائدة كهلاين إن دستور كلا إلا ليو إلا إلا ليو مدعلتك وقتيس اللو قبطو شاهد مدوي محسن هي وركع داس يا صدر مدوك جري حال داس سنة رح يكون فرقة بين الله ورمينين حقو قال أه أسود جوي لا يو تاني أرى رأي أسود جوي إن وحو إعلام يشركة في نوفمبر سالي طبعا كده أي ثين بش نوفمبر بش عن دمانين حال فلنا سياسيين تي معارك يسود بيين ما مرك عبد العزيز نوسود بيين حين وقتي سلام الله سجن وسود بيين حال فلنا يي haddii ba jirto cid wax kale tabanaysan in ma aaminsan inay jirto sababtoo ah mish is wax kaliya lagu doodaa waxa taa qodob dastuuriga war madaxweyne waqtiga uu dhamaaday shar khair waxa doonta la tag doorasho qabo hadduu ilaahay calafka kugu daro soo laabo hadduusan kugu soo darin qofkii kale oo imaada lala shaqeyn intaas mish is tar wax kale ma jirin okay aragtidi uu madaxweyne gudoomiyaha baarlamaanku keenay bal in listur xaan bixiyaan rabna guud ma xuma in la wada fariisto laakiin fadhi goormuu ku haboona waqtiga muhiimaha waqtigii وقتي وحلف لنا وحي هذه مدحولات كما دحويناها لفت قرين وصل ضمانين بالكورة هذه وحلف لنا كورة نخط إسيسن كيرجل إسطنبول دول جيبوتي مر
أذو دولة فدرالك عرق لغانا تك إثيوبيا سعيدة لمرأة أنت أصلاً تايم لوزين وقت اللي منه كجر خلاص وانا وحد بأرجع أنا بدأ أبدي بتابع أرجع دي بيشو سين تاني تاني كاس حقيقة بدأ أنا حارة مكتب بوقت هدانا نتوش لو تابن دوم إيمانس حارة مكتب نب كجر أما بروبلم كجر توش إن لا أبارة مهمة السجن ديارو هنا عبد العزيز لفت قرين يال كذا قدومي برلمان كي مشو تك ديجان كي واركي مدة هدان للسؤال مركو حاجر تحكمت عربية دوله سو تم حضت الجبل فولدت فأرا بور هدي فولت محلقة فيلنا وحبين صماع هدي جير دش كورن دولة هدي دش وحق بيش كسو يرتاسي نقط قدومي كو محلقة فيلنا مدو حليت كنتي إني سنقم عن قهر إنو حيري شركة دولة على وقتها سوء السجا جديد أنا مرو حليه بعدها كمان ور بعدها بدهم يحكري يقولوا السجا ليه لما صو قال يكر لما بيحكر لما هاللي كرول لما أوامر ودت كده نو كسو رجع by the way شركه وحقوقه وغاي انه دعايه شنتي جنوري انا الشركه سوحه فهمنا انه هي ورمدا ميشه فريسه وحات شيغه ويسن هوين وحا لو ما هدن شك اني نقط شنت انا هد وحنا اميزنا شنت سو دحاي انه عبد العزيز بينه وشيغه انه سرالك هن عبد العزيز تلمامو كسيفو بكمت انه سرالك هن وقت دهره سنته ان عقليتي كو جرتو اه وقت وقتي كو دهري سنه كاساسا كو دمهدو عبد العزيز ديغان كاسو ديب كو هيا Soomaali guud oo dib ku haya siyaasiyiin oo dib ku haya dawladda federaalka ka shaqeyn la wadankan ugu ognahay mashruuc madaxweyne qaran ku dhawaaqay laakiin waxa mahad allah dawladda federaalka waxa joogo madaxweyne ka dhareegsan xaaladda Soomaaliya fahansan duruufaha qabaailka deegaanada dadyuhu Soomaaliyeed meel buu fahansan xaaladan abaara waqtiga ugu talagala reer koonfur galbeed aniga waxa ugu bashaareena fariinta idin kaga imaad doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midam haysan qadonta sharciga isaga ilaaliyo حبضنا أن أقنعه فرينا صباح الدانتو دارشنا ودعوا دنا كفرقة بعده حرة شعب جوجو كيس المصع عنيسو خل خلقو سمين أمني جاسي دت كاس الأدون صنع المصع عنيسو وما صنته هاي دجال على جوب باقي مدحوينها ما ملقا ولا ده أنت إذا بضنا وعكس عطاء كفرقة البيت وحن أقنعه فريس فريس ما هو جوب بضنا يا الشباب يكليهين قيوف رب بضنا يكليه والشباب على ده هاسمه لا وحوجين كمتها قبل كفرقة البيت كم دعوة محكور تاجن إن لبحرين تضل كأي قيب كنا قط كفرقة البيت جواب تفضل مدحويني أو ديارسنين مش جوي وقتي سلام على أودي أرسنال جاءت وصفة ضد مركب أوفيرن عدات فيروس نعينا قلمو كفير غرغر قول له أوفير ما لاحظي لم توتيه نقاطين يجئيو حل بانا ضوضي فدرالكو ديغانا ذي متل عيني سياسين توديو وحقرت كودي نرقر كل صفكوري كجري قار كودي كل شهيدة دقالة دقالة يجو قبله إيو أرديه إيو أعانا يبيل دو تاقنا عيدن كدير قلين وسمينا كنفر قلبين عكسيا كان عاد نعينا مر صفر وجرا إستنبول كوم غيه سفر قبل كلا دمن دابيا إثيوبيا كم قيه نيروبي وفريا مركو إمامان إسك الدوري جو دروبي يمشي له مسؤول كهين وكم مشغول سين لكن مدرس أنكو تاو حكوس إذا رادوا رالية فرومي يوم عيد كي كسر بحام بفرومي وحن ربع نبكي جرو مش الربيع الحج ما ملا هذا الصوت هذا القادة وقول له وي إنك اللي راهدو قور قور يوم ما ملا ذا كله سياسيين تي معارض محافظ وحيكسميهين إن على الشباب الله رده قالوا ديجانا سلكوا حريم، لكن رأي كونفور قال بالسياسيين تي وكل قيبسيهين أو مدحوينيها وعد إن أي دهان كصبح مدحوين، قال ما الله رده قال قال مدحوينه فرصة ويا على الشباب الله رده قال كونفور قال بدو حرام سد حق عنين هيلت، وادي ودي عقلية الصحية فلسفة الصحية مسكح فيها دي الورقة ما وجان كي وقتيس لما دو كرقة منها، قالوا حال ربع دور شو حال وهبا دي بحرين تدلك إن لقط، قالوا حال ربع إني سلت بحرينتي اللي لو وقبته قاعد سد حادنا وحال الربا حالها بين أدينا ما مش هسكجرتو إن وحلاقها قبته سد حدا قاعد سي أو بربر ببر صعد أين وضع صعدان هالرب ياوة مرك عديني ودل الرب عدينا سكو حرت الرب ياوة قف كي مش كتلين هوا هو جان كي مش جوا قف كدوس قضي يار سنين هو جان كدوس أبس لين هدوس كتر جمين درين كشعب كدوس هو جان سمين مشروع يقرن مدعويني فدرالك وكله كدوس هو جان سمين ياكل وحقه بكره أنا مركو حنا مسنا جابس كوا كل عبد العزيز لفت جرينا سدى وأركتان سياسيين تك أركتان دوبنا عبد العزيز إن عبد العزيز هل كان سياسي صلاة ليكو دجال كان دولة يدتك سومالية كجس هرجيدان الشباب لقلو دور شدنا هل سنة يو حوجا ديبلو ليكو ديجانا الكونفور قال بيت لحريه سدى وأركتان سياسيين تيو حجرت كي يا خو يعني ترى الكونفور قال بيت وحديار ويهين إن أتاجناين habeen maalay u taageeyeen in la ilaaliyo wixii umada isku xiray sharci umadaas in la ilaaliyo
waxyaabaha dhibka ku haayo ka mid yahay madaxweynaha waqtigiisa dhamaada meesha joog. aniga ima muuqato in mashruucan qarana dib u xoreynta dalka iyo doorashada lagu sheegay uma baahan xildhibaan hadda la soo xulay ma taal. 95 xildhibaan waa diyaar. kursi lagu tartamayo waa hal kursi. haddii koowdu duurnimo ay bilaabato codeynta saddex duurnimo soo gabagabeeyo koonfur galbeed madaxweyne cusub ay yeelanay. guddiga waxaa laga soo xulaa baarlamaanka hadana. guddiga baarlamaanka iska soo xulayaan dhexdooda iska soo xulayaan guddiga baarlamaanka. shaqo culus ma taalaba. hal kursi waxaa lagu tartamaa. siyaasiyiin ku tartamayaan waa diyaar. oo xilkaas diyaar u ahaa dadkii dooro lahaa waa diyaar meeshii lagu dooro lahaa waa diyaar waqtigiina tan hadda oo hal maalin ee dhaaftay waa hadda waqti la cayimi karaba oo wixii farsamaha markaas keento laga baxsan waa keeni karto isma khusays marka su-aasha waxay ahayd mashruucaana dib u xoreynta dalka ah iyo mashruucaana doorashada isma khusays waxaa ognahay doorashadii federaalka iyadoo caqabad amni jirtay dhacday 15 mayl lasoo dhaafay iyadoo covid-19 jiray dhacday iyadoo xaalad abaar dhacday bal doorashada baa waxay ka mid tahay baa koonfur galbeed ee madaxweyne cusub iyo maamul cusub inay yeelato waa qayb ka mid ah xalka oo amniga meesha ka jira loo helo xal. Doctor Matka, madaxtooyada qaranka waxaa ku shiray madaxweynaha iyo maamul goboleedyada madaxdooda shir saddex maalmood socday. qodobaa ka soo baxay, inkastoo aysan qayb ka ahayn ajendayaashii ka soo baxay, warmurtiyad ka soo baxay, haddana waxaa jiray war ah in la isku afgartay madaxda hadda joogto in la waqtigooda la wada simo, labalaba sano loogu daro, haddana laga qayb qaato dib u xoreynta iyo la dagaalanka al-shabaab, si madaxda dowladda dhexe kuwa maamul goboleedyada hal waqti ay u noqdaan. qodob qoran maya, meesha waxaa lagu hadlayaa. haddii arrintaas ay suurto gasho, maxaa dhici kara koonfur galbeed? horta caali adoo mahadsan, waxna waa qodob qoran, waa marka sharciyad laga hadla qodob qoran lala tacaamula. fasiraad markay tahay, waxyaabo qof isu doono interpretation kale u kala duwan, qofkaas u fasirnaa muhiima, qodobka muhiima. shirkii ugu dambeeyay madaxda yeesheen waxaa ku jira qodobka dooda keen wuxuu ahaa qofba si doon u fasiranaya waxaa ku qornayd dalka waxaa ka dhaceysa laba doorasho, mid maamul goboleed iyo mid federaal. diwaan run wadanka intaasaa ka dhici jirtay, doorasho kale kama dhici jirin, mid maamul goboleed weligeeda dhici jirtay, mid federaal weligeeda dhici jirtay. maanta haddaa dhahdo in hadduu qof siyaasi ah ama haddee ku qabsadaa madaxweyne xasan sheekh isagoo qof akademi ah xaalada dalka og, ani kalsooni weyn ku qabo madaxweyne xasan sheekh markaan ku soo celcelinaya wax badan aan ka ogahay, wax ogahay inuu dastuurka ilaalinaya ogahay, rajo weyn aan ka qabaa. hadduu maanta ku qabsato madaxweyne xasan sheekh aaraado madaxweyne maamul goboleedyada loo laba sana ugu dartay nin macalin waa jaamacad joog wuxuu kule aaw intee ku qoray ma haysid cadeyn uma haysid mugta waxa lagu hadlaa qodob article wax lagu dooday bonji waa waxa lagu dooday meesha waxaa ku qoran laba doorasho wadanka inay dhaceyso mid maamulka waan run mid maamul goboleedna way dhacdaa mid federaalna way dhacdaa taas waa say jecel yihiin dadka say u fasirteen waa maamul goboleedyada haddi budlaan oo kale markaati waxaan ka nahay 8 January 9 ma tagto xeerarkoodii hal maalin kuma darsami karto ogna kama hadlaya meelahan diktaatoriyiintan hadda oo murqaha kuusanay kama sheekeynan galmudina lagu dhicina ogna labada qof isku dayi karto dadka ogna xanta iyo shaaraa waxa axmedow cabdicaziz ala cabdicaziz kuma dhaco riyo maalmeedo ku jira hadday heysataa isagana kuma dhaco marka baahi keeni karto in laba san loogu daro ma jirto oo inuu meesha u sii joogo hadda marka waaye doorashanimada meesha ka baxda qofka diktaator noqona qofka fiiri nin la dhaho gandhi oo xoreeyey hindiya wili waxaa taariikhyahanada waxay sheegay dagaalaana xoreeyey caqli uu ku xoreeyaa jirto erey isticmaalaa jirto wuxuu dhahaa qofka inuu dictator noqdo oo kibro oo sheedaan ku noqdo xukunka ku sheedaano waxaa ku kalifa dadka ku hareereysa cabdicaziz lafta gareen 5 qofa ku hareereysan u sheekeyso qaabkay doonaha kula joogaan waxay dhahaa madaxweyne kaa fiican ma jirto isaga hadda kor waxaa koox yaroo janaaw ku helaha jirto beerada ka jirto heesaysto wasiiryaas samaysto wuxuu dhahay markaan u baahanay inaan energy qaato red bull dadka cabaa mugta markuu drive dheerga asaga wuxuu dhahay marka energy u baahdo inaan qaato iyo heesaha janaaw ka dhigaysta war anagan waxaa leenahay janaaw ka koonfur galbeed aa weyn koonfur galbeed maaha meel oo markaad doontan cirba suuxiso aad durayso markaad doontan aad sheelreynayso ma ahan isagii ah marka madaxweynahaad arkayso waa madaxweynaha cabdicaziz lafta gareen shacabkii dhanna markaatkii dadkii dhanna markaatkoodii bedelkiisaaba qasab ana waxaan u arkaa fiiri isbedelin oo ku yimaada madaxweynaha oo madaxweyne cusub koonfur galbeed waa xaalka qayb ka mid ah koonfur galbeed waa baydhaba maanta ciidanaa hadlay oo shaashadaha kasoo muuqday oo hubaysan iyagoo le waxaan badbaadinaynaa koonfur galbeed waqtiga cabdicaziz waa dhammaaday baydhaba maxaa ka jira xilligan in hub la qaato ee lasoo muuqday ee kaamerooyinka lasoo hor istaaga ma ahayd horta ciidanka waxay u dhaartaan ilaalinta iyo badbaadinta shacabka waa ciidan meel kastuu joog dhulka soomaalida qaybta lixdanaad ee beerada degan noqoto nabasuud ha noqdaan booliis ka noqdaan intuba iyagana waxay u dhaarteen shacabkaasi inay badbaadiyaan
waxay ku shaqeynayaan ninkan waxa madaxweyne lagu dhahayo madaxweynadu madaxweynuhu ku ahaa ma aheyn ninkan boqortooyada la doorto boqortooyada ala suuudi ala hayaan ma oo intuu ka dhimanayo qofka xitaa qunuga dhigta xitaa amir lagu sii magacaabay ma madaxweynadkaas ku ahaa madaxweyne hadduusan u hoggaansameynin rabitaanka dadka caburin oo ku wada cagajugleyn oo ku wada hadda aan ku leeyahay guri musharax aan weerara uu leeyahay musharax madaxweyne ugu yah laga yaaba berin oo meesha ku guuleysta madaxweyne ka noqdo isaga madaxweyne ka horreeyay Shariif Xasan la dhaho oo haddana musharaxa u diidan inuu soo dego u diiday haddana ma soo degi karta leh ninkaasi hadduusan ciidankii arkeen u hoggaansameyn ku qasbeen ciidankii soo farageliyaan saraakiil ciidankii ciidii waardiya ciidii yuu dhaartay yuu u dhinta ciidan shacab u dhinta uma dhinto shaqsi uma dhinto marka ciidanka waxay u dhaarteen shacabkii dareenka shacabka ee ka tarjumaan waan arki doontaa maalmahan soo socda mudaharaadyada bay dhawa ka bilaaban doono dareenka shacabka waxaan rabaa su'aasha ugu dambeysa qaybaha dambe soo gaaray madaxweyne Cabdicasiis wuxuu qabsaday ama cogsaday halka sano ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ugu dareen doorashadan halka sano la sugaa uu yiri tallaabada xigta ee dhici karta maxay tahay ma soconayso sharci darro ku socdaa wadan saxan kuma socdo qaada jeexo oo ku socdaa handadaadu ku socdaa dadkiina gumaysto rabaa shacabkan hadduu bac ama caag yar haddaad caag biyaad ko ka buuxiso aad caririso cadaadiso marka dambe wuu qarxaa shacabkii waa qarxeen Cabdicasiis uu sabrayna afar sano shacabkii wixii dhan isaga isku wada koobay waxaa jirta waxyaaba loo yaqaano maqaasidu shariica diinta islaamka markaa fasin la ilaaliyo waxaa ka mid a nafsada in la ilaaliyo nafsad ama shaqsiga nafta le Koonfur Galbeed ku nool maanta xoriyad kuma nool wuxuu ku qasban yahay nafsadiisi inuu badbaasido sharafkiisi inuu ka dagaalamo hantida ka mid a qofka inuu lahaasho hantidii Koonfur Galbeed oo dhan hal jeer bay gashay madaxweyne isaga ku takrifalaha in la xisaabtamaysa male baarlamaan hadli karana ma jirto shacabki inay ka dhiidhiya ku qasban yihiin xeendaab wa khad cagaaran wa sharafkaaga hantidaada dadnimadaada diintaada intaba maqaadida shareecada ka mid tahay inay badbaadsadaan shacabkan way ku qasban yihiin haddana uu taagan iyagii saraakiisha oo badbaadada Koonfur Galbeed u istaageen waa wada taagan yihiin ma soconayso cadaadismasoconayaan dagaal ma imaan kara isagaa raba dhiiggiina u daato annaga waan ka digeynaa dagaal inuu imaado wixii la huri waa meesheeda isagana dhiig daatuu rabaa wadaduu ku yimaada ogyahay cagajugleyn uu wadaa dadkii u caburinaa laakiin uma sii soconayso hal shay aan rabo marka fariinaa inaan ku darsado waddanku waxaa jiro dowlad federaal waddanku waxaa jiro wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo mas-uul ka ah maamul goboleedada fariin ay soo saari doonaan way soo dhexgali doonaan ku qasban yihiin iyaga iyo sharciga ilaalinaya aniga waxaan ka qaba rajo weyn aan ka qaba madaxweynaha federaalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud rajo weyn aan ka qaba waxaan ku kalsoonahay kacdoonka shacabka shan Koonfur Galbeed aan ku kalsoonahay saraakiisha badbaadada Koonfur Galbeed aan ku kalsoonahay siyaasiyiinta aqoonyahaniintu taagan ku kalsoonahay Cabdicasiis shaqsi waay Koonfur Galbeedna waa deegaan waa dad badan waay far iyo dadka badan asaga hal shakhsi uu ka yahay oo reer deegaankaas u dhasho kamid ah dadka reer Koonfur Galbeed ka badan marka haduu leeyahay hal qof aan hor istaagaya deegaan aan horin marka sheekadu waxay noqonaysaa sheekada Cabdulaahi Yuusuf Allaah yarhamuhu markuu dhahay horin iyo daad socda ninkii ka hor imaado daadka qaadaya heeda marka tiya ku imaanays marka Cabdicasiis.